كوحده ولالها انك سيدي سنة امي سنة نبي محمد با ان كدب التحنى قاتم الانبياء ساقا كدب يسدان الير ابليس كدب يسدان الامرين مركا اسكو سوى ضدو ولا ليال حريه لقلي هلو لقاب ددن عاد مسرح بلد وحاسنا وكشاكين عيدا مدي اريتريو لقا قادي غوردن او لقيه هلويني لقو بلابي وحاس وكشاكين ساسوي تهدى حسن شيخ محمود حكوتو طمايا اريتريا عيدا ما اسي او بدا ايسو مري بدا انو كسو دجيروا وريا دمان حراداسي دولة الصومالية كامرات انتي كسو قبطي دنب مانتي انتاسي انتاسي لمطي ما يدين دهدي عوضا امسا هو يوين با اويناي امسا حاسس با اويناي امسا عرور با اويناي وابياشو ده ماشا لقود لي اذا عدنا ان لقى شيقين حتى وحي كجري ماي لانا كجري ديقل ايه مريفلي ويكو يرايين لكن نور با كجري ولا ليا الماشاس يدا waxaa tusaale kugu filan saldhig weyn bay ahayd taliye ku xigeenkii ciidamada danab dalka federaalka Soomaaliya ayaa meesha lagu kharjiyay qiyaas taliye meel taliye ku xigeenka lagu qaarajiyay qiyaas adig maxaa lagu soo galay baabuur aan ku dhahay saakan soo qoray markii sida xabada ay socotaan soo qoray هداين لايف عن كشيء سبدح قارب أصوغ الشمس كو أقول لنا سبدح قاري قاري بابور تصوغ شيء بابور بولد بروف يا هين بل شباب انتي بولد بروف ككنتي قيمة اللي جرناي بولد بروف نساء يا وضطة دم الجديدة وضطة ما ذحلا وضطة فيري markii baabuurta ay soo galeen xiriyaha xirada ay soo galeen ciidamadii xabaday ku rideen baabuurta isqirxay ee macnaheedu qirxi doonta ciidamada markay xabada ku rideen bullet proof ma xabad karaysa danab aad ay u baysantay ogtahay mareyka tawbaray xabadii iyagoo baabuurta ku ridaaya ayuun bay soo dhex istaageen ilaa bullet proof waay baabuurka hadii bullet proof aan ahayn xabada way kari lahayd banaanka ku qirxi lahayeen soomaa iyagoo dhag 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 danab macnihi dad soo jeeday ahayeen dhag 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 xabada sidaa u riday baabuurtii guday u soo galeen ma ciidanka qirxiyey maya kuwii ku jiray qirxiyey bullet proofyo la soo cabeeyey ahayeen banaankan xabada kama karto ilaa iyagu kuwii gudaha ku jira ay taabtaan say u soo socdeen markii ay soo geliyeen markaas kadib waxaa soo dabahaya 200 oo nin qoryo wato oo ismiidaamayaal ah dana iyagoo nool is yeerinay maxaa soo dabahay rasaas meeshaas wax kama fiigin ciidan badan baa joogay aad loo tababaray Soomaali way go'day wiilasha Soomaaliyeed way go'een oo kugu soo celinay ay kaan hinday way go'een ciidamada labay u qaybsameen hal iyo labo dhaawaca ayaa fakaday wax baaba'ay iyo wax dhaawacmay oo duurka ku jira dhiig bax u dhimanaya saasay u qaybsameen gaadiidkii danab cuslaana wuu ku daayey shabaab baa lagu leeyahay demul jadiidaa qaadatay oo qabiil ah beri ka saa dambana inta la buufiyo maylana lagu soo weeraraya iyadoo qabiil ah asendooyinka la rabaa in lagu qabsado laakiin ma dhacayso maylan kulli waxay noqonaysaa gantaal socda hadda kadib walaalayaal meesha waa lagu go'ay anigaas kula hadlaaya ليري ليري مركا لغا ريبو سردون كان ماشي هو جوغا لكن حتى مقعيادة ما شيغاي
حاسس نمن كوغو ماشاسي لغو لأي هاي ايا إلا سوحيري او معنيه داوع او لسو هادلي دور كجرع ولأي هاي ماشان وحبك من نورا واهايا لكن اوود امليه انان عدد كودة ان قد بيو سبب امن الدرادود وحاسس قرعان هو يوين قرعان قرعمي ايا إلا سوحيري سردون كيجي مركا لغا ريبو ماشان اواج جوبني انايا مركي قرح سيداس ادعاي والله بالله تالله معني مركاسا صندوق اللي يقصو ردي ومشغول صناع عبار كدبان سوقراي مركا داد قرح يبروفيا لغو قراي والله قد تلقلي بابوران عادي اهين لغو مقلين دنب انا يوفي ستا لغيا هادنا اللو قد داري قرح يدي كدب داد نول نول لابا بقل اسمي داميال اكسو دريري معني حرادها سيد دنب دنبو ايو دنبو حاوية مدة جوكت العلوس او شبابك ميشو دقين يهي فرطو واي يدو حالو قوتا لقا يلعين يفرطو مركا يقو فرطو عيدا مدى كلا لقو ريجيو امنيجا وي علوس تاي دنب ما داما يو علوس تاي يقونا جوك علوس يكوي مادين بروفيو قراحيه كسو قلين ماش عيدا مدى حواد لا اوبدنا قبيلة دارت تليكو حيجين كان نيسا حواد لواي تو حسن طوري هوية كلا اوبدنا digil imir flow ay ku yaraayeen laakiin waa la qaramsaday kulli ama dawladda xasan sheekh maxmuud umada horti maado ha tiraado intaas intaas dhimatay oo ayaga hadda baynaa bariis ku cunaya masuugays laakiin xaqiiqada inay sheegan intaan hadda aan sheegay ilaahu kan yaa dilay ay ka taageeyeen maba ogalba ani markay ciidamada Soomaaliya hal mid aan faraaya awada Soomaali waan u gurmanaya Soomaali haddad ilaydihiin nin eelay ah oo 24 saac Facebook ga fadhiya wuxuu rabaa iska sheega warkiisoo qaadan ma in haddad ilaydihiin idinka idin taala waa dhig kartaan cunsuriyadaasi waan idin ku ogahay Soomaali haddad tihiin because lixdankii sanan idin baranay hadii markaysay xaqiiqada aad u jeedaan aw wax ku qaadanaysan idin sheegayno waxaan rabaa inaan kal iyo laab walaaltinimo Soomaalnimo wiilnimo waalidnimo inaan idin la hadlo fariintayda koobaadna waxay ku dhacaysaa ciidamada qaranka Soomaaliya ciidamo ama asluub noqo ama booliis noqo hada xijaar wala dil rabaa mar dhow qorshihiisu soo dhaw yahay la dilaysa dhinta ama military ahow ama waxaad ahaataa dharcad katoosan ahow ama hawiyo noqo ama daarood noqo ama beeshanaad noqo ama digil mirifle noqo ama dir noqo ama may noqo ama maxaan noqo muku dhaarta hadda korna waxa uu sheegay haddaad aaminaysan warqada mashruuca ay wataan damul jadiid in adinka la idin laayo waay taadi xasan sheekh ku ay ku abtaay warhooy warkayga aad u dhageyso warhooy warkayga uu ku anfacaya ana ku roon ma weelo dhan iska dhaafadiga reer hebel xaq iska dhig ciidanka Soomaaliya ma tahay ama kan Eritrea laga keenay noqo ama ki hore noqo nimankan jadwal kale wataan qubara macnihi u fadhiisatay naqshada loo soo dhiibay ciidamadan in la laayo laga taqaluso naqshadooda cusub ciidan iyagu ay wataan inay markayse meesha ku bedeshaan waxaanu dhan in laga guuro walaalayaal systemka meesha yaa la wasidaas marka aniga waxaan fariintayda waxay tahay ciidamada Soomaaliya nimayow horan waan idin kugu sheegay haddana waan idin ku celinaa waa la idin leen rabaa laba mid adinka idin jirtaa demo jadiid waa 10 iyo dhowr qofood ama 30 qofood ama 100 qof ma ka badna nimayow madaxtooyada ugu gala nimankan xabsi dhiga maxkamadda soo saara idinkoo militaryga ah iskaashada haddaad yeeli weydaan walaalayaal oo guriyin kala aada
guriyihiini kala aada goboladiina kala aada intaasi wallahi billahi tallahi ma idin dhaafayo warqada saasa ugu qoran ama qabiil buu u hadlay dhaha ama ma arkaysay soomaali muu hadlay dhaha qalbigayga ilaahay baa og wallahi billahi tallahi tacsidiini iyo tayidi waa hormariyay waa say tahay mana ka leexanayaan warqada masar aa lagu soo seexay hawshan way isa saaran tahay ciidamow ciidan soomaaliyeed ma tiide niyow ama dalkan kolley iyo kolley waa lagu dilayaa dalkan qabta wadamo badan oo afrikaan dara